السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا لهانتم بأخيار تقيمه يقدر أنتم مدن ميل والبو الدافع عالم ككتشوكتان داود يال وحال سو غاري وقتي هذا انا وكلي انا هو ذا سيده توسكا يدين كسو مريم جيرني وروحي ديغان كا نغا سو غاري وركنا وحايد لا سوسين دونا اني هو فار عبد دبد قودبدا وركا ديغان كا يا دلكا يا دافع عالم كان دين كا هينو اوغو دور كرونا وحا كميدا وفتيجي isku dhafka heer federaal iyo heer deegaan oo horkacay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Umar ee ayuu kormeerka indheendinta ku soo maray goobaha ay xukuumadu ka sameysay dejinta ayaa ku soo gabagabeeyay socdaalkoodii kormeerka ahaa degmada Hadhagaale ee gobolka City tuulada Gabi. Madha gaarka ah ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo booliska ayaa ka qayb qaadanaya hawlaha biyo gelinta ee laga wado degmada Birqood ee gobolka Jarar. Tababar ay si kaashanayeen xafiiska xiriirka arrimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo waliba wakaaladda wararka ee waalta ayaa loo qabtay 80 xubnood oo ah hawlwadeenada xiriirka dadweynaha ee deegaanka Soomaalida. Wada kale idin ku daawan doontaan xilitaabinteena wareedna daawadayaal waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya ayaa sheegtay in 700 oo kun oo beero qodota ah la siiyay nidaamka ka faa'iidaysiga dhulka lana gudoosiyay shahaadooyin iyo waliba xujado. Qodobkan idin ka hayno dalka dibaddiisa ayaa daawadayaal waxa uu yahay shacabka dalka Masar ayaa ka hor yimiday sharciga cusub ee uu dhowaanta soo rogay madaxweynaha dalkaasi Maxamed Mursi kaasi oo awoodda siinaya madaxweynaha dalka Masar. Qodobadan iyo waliba kuwo kale oo faahfaahsan yaan daawadayaal idinku soo tabin doonaa xilitaabinteena wareed. Waftigii isku dhafka ahaa ee heer federaal iyo heer deegaan ee uu hoggaaminayay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida lagu soo indheendheenayay goobaha ay xukuumadu ka sameysay dejinta ayaa lagu soo gabagabeeyay tuulada Gabi oo ka tirsan degmada Hadhagaale ee gobolka City. Faafintorkaas waxa ay noo eegaysaa wariye Haboon Ugaas Daahir. Waftigii isku dhafka ahaa ee mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer deegaan ayaa kormeerkooda indhaindhaynta ku soo gunaanaday tuulada Gabi oo ka tirsan degmada Hadhagaale ee gobolkaas City, iyadoo laga wado tuuladaasina mashruuc biyogelin oo aad u xoogan lana rabo in dadka loogu sameeyo barnaamijka dejinta maadaama oo ay tahay goob ku habboon wax soo saarka. Si tijaab ahaana hadda loogu bilaabay falashada iyadoo biyo xoogan laga helay tuuladaasi, waxaana markii ay gaadheen waftigaasi tuulada isla markiiba ay buuqdeen goobaha laga qoday ceelasha biyaha iyo dhul beereedka laga hirgeliyey tuuladaasi, iyadoo ay shaaciyeen in ay faa'iidooyin badan ka hantiyeen wax soo saarka dhulka mar ay u waramayeen waftigii buuqashada ku gaadhay tuuladaasi Gabi. Waxayna waftigii si rasmi ah kulan ula yeesheen shacabka ku dhaqan tuuladaasi, kulankaas oo lagaga wada hadlayay faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay barnaamijka dejinta ee bulshada loogu bedelayo xoolo dhaqata beeraley si ay uga baxaan nolosha adag. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey in dhaqashada xooluhu aan laga gaadhin guul isla markaana aan laga hantiyin wax faa'iida, sidaas darteedna loo baahan yahay in xoolo dhaqata beeraley bulshada loogu bedelo si ay uga baxaan nolosha adag ayna u noqdaan kuwo ka faa'iideysta khayraadka dhulka ayna kala soo baxaan wax soo saar tayo leh isla markaasina anfaca naftooda. Boqol halaal oo geela oo shan neef oo geeli ay ka fiican yihiin majira. Boqolka neef oo geela hadii laga helo, shan neef hadii laga helo, boqolka neef oo geela wuxuu laga helayay cadkii iyo yacni waa shan neef laga helo
أديسو لغسو آه قدومي ها بور ديگا ديگان دا اوباهان تاكولا انتا غار كا اهير فدرال ايا شاگا ينو آد اوغو فراح سنيا هاي بيا غلين تلغا ودا طولة داني اسلامر كاسنا او شاگا ان اي كفايدة استان بيا هم برقان ايا اي لغا سوسار دول كوستيسا اي نوغا فايدة استان واح سوسار اي نا نقضا ان شعب كسور دلال كالين تودا كاگا آدن ما دامو اي حكومة دا هير فدرال اي هير ديگان با اي مدنان غارة سينيسو سدي شعب كاللوغو براروچين لها واح سوسار كردول كا qaar kamid oo wax garadka tuulada ayaa sheegay in aad ugu faraxsan yihiin imaatinka masuuliyiinta isku dhafka ee ka kala socda heer federaal iyo heer deegan ayna aad u soo dhaweynayaan isla markaana ay fahmeen wax soo saarka dhulka kuna sii dhiranayaan in ay noqdaan bulsho taabta imaatinka aad timaadeen martida sharafta leh golaha federaalka iyo golaha kilinka ka timiday way mahadsan yihiin waana ku mahadnaqaynaa ee walaalahayga waanan u mahadnaqaynaa waan inii baahnayn inaad noo timaadaan aad baan inagu baahnayn waanan inii mahadnaqaynaa inta timiday iyo inta nolol joogta waan u mahadnaqaynaa mahadana ilaahay baa iska leh maanta halkani aan ku soo ururneen isugu nimidnay ilaahay baa ururkaa keenay ragna wuu ku dadaalay laba shay isuma timaado yaa waan u guursan maaya caruur isii iyo ilaah waan u shaqays ilaah waanu shaqaysan maaye xoolaysi dee labada isuma timaado inuu ilaahay biyahan soo saaray waan garanaynaa aan mooteerna wadin iskoodu duulaya inuu dadaal rag ay ku yimaadeenna waan garanaynaa oo rag baa ku dadaalay oo biyuhu halkunba ku xubnaan lahaayeen hadduuna raxmaanta u qaadan ilaahay intaa noo yeelay ee raggii dadaalkaa galeba waa loo mahadnaqayaan mooteerada keenay ee bidigtiirada keenay waanu mahadnaqaynaa ilaahay inaanu mahadnaqaynaa mas-uuliyiintani kormeerka indhaindhaynta ku guda jiray ayaa waxaa kadib markii ay soo gunaanadeen kormeerkoodii indhaindhaynta ay yeesheen kulan dib loogu falanqaynayo natiijooyinkii kasoo baxay kormeerkii ay ku soo mareen gobollada shabeello qoraxay iyo siti iyadoo lagu eegayo natiijooyinkii ka soo baxay kormeerkii intii ay ku guda jireen haddaba kormeerkan indhaindhaynta ee wafdigani isku dhafka ayaa ah mid ka koobna 15 wasaaradood oo heer federaal ah iyo 7 wasaaradood oo heer deegaan ah waxa uuna kormeerkani ahaa mid dhabaha loogu xaadiyay in shacabku ay ka faa'iideystaan wax soo saarka dhulka iyo khayraadka diihan ee deegaankani caanka ku yahay ciidamada gaarka ah ee liyu booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb qaadanaya hawlaha biyo gelinta ee laga wado degmada Birqod ee gobolka Jar sida warbixintan noogu sheegayo wariyahanaga Cali Ayaanle wakaaladda hawlaha dhismaha biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hawlo ka wada mashruucyada dhinaca biyo gelinta ee lagu magacdaray Birqod Goomaar iyo waliba Bako ka mid ah gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay wada hawlo isugu jira biyo gelin dhismaha kaydka biyaha iyo waliba qodidda ceelasha taasi oo waqtigan dhulka la dhigay fogaan dhan 14 km dhumaha biyaha qaada oo isku xiraya Baka iyo Birqod iyo waliba ceelasha biyaha waxaa sax xusuus mudan ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida gudada 19-aad ee fadhigeedu yahay degmada Birqod ay hawsha biyo gelinta gacan ka geysanayso waa kan taliya ku xigeenka ciidanka booliska gaarka ee Rajmantiga 19-aad gaashaanle Sakariye Cabdi Khaliif oo nooga waramaya ama aan wax ka weydiinay ciidanka booliska gaarka oo loo tababaray dhinaca amniga inay haddana qayb ka qaataan dhinaca biyo gelinta waxa ku kalifay in waxaan ogsoonahay in ciidanka booliska gaarka in asaaskii loo sameeyay yahowshi lagu aasaasay inay dhanka nabadgelyada marka in dhanka nabadgelyada oo lagu aasaasay waxaan saaray meel hadda ka hor waxaan ku hawleyn dhanka nabadgelyada inaan la dagaalano
ururka burcadee ubo badilka shacabka tuuladeenka soomaalida maadaama marka aan hadda ka hor aan ku howleen hawshaas waxa weeye hadda hawshaas meel ayaan dhignay marka hawshaas waan ka farxadnay meel ayaan dhignay marka marka maadaama hawsha aan meel dhignay haddana anagoo sii higsanina ra-iisul wasaareheena qaaliga ahaa magaran waxqabadkiisii annagoo sii higsanina ra-iisul wasaareheena qaaliga ahaa waxqabadkii uu ka tegay annagoo sii higsanina oo rabna meeshiisii inaan ka sii wadno baa haddana waxaan ku howlannahay dhanka horumarka hadda tusaalaan hadda saad ogsantihiin maanta goobtan aan ku sugannahay waa goomaar goomaar marka ilaa goomaar oo ka tirsan degmada burqad marka goomaar ilaa baka qabaleyaasha ad markaas hadda degmada burqad baa waxaan ka wadnaa biyogelin sadad ogsantihiin waxaan waa cagaftii waxaa weeye ciidankii oo samaynhaya marka waxaan ku howlannahay si aan shacabkanaga bulshada aan ka soo baxnay aan u baxnay dee marka koowaad bulshadanada waan ka soo baxnay waana u baxnay marka maadaama bulshadanada aan ka soo baxnay aana u baxnay oon u shaqaynayno oon nahay shacabka kabihiisii ayaa waxaan ku qasbannahay inaan biyihii ka shaqayno caafimaadkii aan ka shaqayno waddadii aan ka shaqayno magaran xagga gaadiidkii ayaan ku howlanay marka ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka soomaalida itoobiya oo ah dhallinyaro haddaba laga soo xulay degmooyinka deegaanka soomaalida magaca allana ugu dhaartay inay ilaaliyaan nabadgelyada deegaanka iyo dalka shacabka deegaanka soomaalidana ay ka difaacaan dhibaatooyinkii ay uba u geysan jirtay ayaa haddana qayb weyn ka qaata wakhtigan dhinaca horumarka gaar ahaana tallaalka xoolaha daaweynta shacabka xoolo dhaqatada iyo weliba dhinaca biyogelinta mashaariicda ka socota baka goomaar iyo weliba birqood inaanu dadkanaga horumar gaarsiino oon wax la qabanno biyogelinta qaybaha biyogelintaoo kale beeraha inaan la fallo xoolaha inaan la oodno marka noocaas ayaan haddaw soo noqono shaqadanadu waa taas dadkanagina waxay tusaysaa horumar mugdigii uu ku jirayna waxay tusaysaa dee inaan wax ka tajabaad cad aanu dadkanagi tusnay marka ubana been bay u sheegi jirtaa annaguna tallaabadanadu waa mid caddee oo waxa weeyaan dadkanagi waxyaaba fara badan tusisay marka dadkiina waa ka soo hadhay iyagiina hadda waxa weeyaan waa gabaabsi wax hadda uboo dhaqdhaqaaqda ma arki karaba lama sheegi karo horeysiiya hawshan magarasa ay shaqadan ahayno boqolkiiba boqol ayaanu ugu faraxsannahay eeg mi aha waxaan taagana idinla soconno cadow aanu ilaalinayno waa halgankii markuu cadow soo dhammaaday ayaa waxaan gelinay halganka anagi xoogsiga iyo horumarka waddanka sidaan waxooga soo saari lahayn sida aanu hooyada taalla oo kuwii oo koorley oo kale halkeeda aanu biyaha u keeni lahayn marka iminka waxaa weeyaan sida beertoo kale sidii magarasa horumarintoo kale caafimaadkaoo kale dee halgankii eegan wuxuu noqday waddanka koroqaadkiisa marka waa boqolkiiba boqol shacabka hooyada magarasa markan arta noo ducaynaysa iyo aabaha noo ducanay gabadha yartahe noo mishaaraysa inaanu halkeeda dhaqaalo weyn magarasa ayaa farxad ku sina marka hadda waxaan usoo jeedsanay horumarka horumarka macnihii annagoo aad iyo aad macnihii libin u siinana iyo farxad u siinana xafiiska macnihii antan bareys annagoo macnihii injineerada iyo macnihii farsamo yaqaanada annaguna aanu awood siinano macnihii farxad weyn ay noo tahay marka taas awgeed waxaa macnihii boqolkiiba boqol aad iyo aad ii farxagelinaysa dareenkaygana aad uu kacsan yahay macnihii tan oo maanta hooyada iyo aabahay ugu tegaya dee macnihii halku geela ku dhaqanaya taas macnihii boqolkiiba boqol aad bay dareenkayga macnihii ay waxuga bedelaysaa marka dee wixii aan soo maray iyo hawshii aan soo maray boqolkiiba boqol dee maanta wax boqol dhiiggeygu si uu yahay isma garanaya dee injineer cabdifataax xaaji cumar oo ah mas-uulka hawshan u qaabilsan wakaaladda dhismaha iyo howlaha biyaha ayaanu nooga warramay hawshan iyo sida ay markaasi ay u socoto marka aan ka hadlo in laynkan hadda aynu taaganahay waxa weeye waa ceelkii biyaha laga qaadayay oo u jira collection chamberka inoogu dhow ama kaydka inoogu dhow ee muggiisu uu yahay saddex boqol oo kun oo liter waxaanu hadda gebagabaynay shan kilomiter oo ka mid a lixda kilomiter ee pipelineka laga gelinayo halkan waxaa markaa noo qorshaysan kolba sida ay tahay in demandiga dadka biyuhu in aanu ka qodno ceelal afar ilaa shan ah kadibna ay ku kulmaan halkaa hadda aynu ku joojinay pipelineka biyahaas ay ku tuuraan markaa kaydka saddexda boqol ee mitir cube ah kadibna kaydkaasi wuxuu u gudbin doonaa biyaha laynka aynu soo marnay maanta oo isaguna toddobiyo toban kilomitera ilaa maxay ahayd magaalada birqood kayd kale oo ku yaalla oo isna laba boqol mitir cuba
sidoo kale 200 waxay ku sii tuurayaan lain kale oo 13 kilometer ah oo isna maareeyay marka u dhiibaya kayd mugisu yahay 100 meter cube oo ku yaala goomar mashruucu marka wuxuu ka kooban yahay sidaan soo sheegney pipeline kiisu intaas ka kooban yahay kaydadku waa saddexda aan soo sheegney ee ka mugaga kala duwan leh waxa kale oo mashruucan kamid ah in aan dhisno 13 goobaha biyaha dadku ka cabaan ama water points ah sidoo kalena 12 water point oo dararka ay xuluu ka cabaan marka mashruucu waa mashruuc saw ballaaran waxa kale oo mashruucan isla mashruucan kamid ah mashruuca gunagado oo qayb kamid ah mashruucan ah mashruucaas sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 12 kilometer oo pipeline iyo reservoir uu mugisu yahay 300 meter cube mashruucan hadaba lagu magac daray Burqood Goomaar iyo Waliba Baka ayaa isugu jira biyo gelin iyo waliba mashruuc dib u dajin ah oo laga faa'iideynayo dhinaca waraabka dadka xoolo dhaqatada ah oo markaasi goobaha la dajinayo hadaba waqtigan ayaa dhulku yahay ama dhulka waxa ka dhacay roobabka dayrta kuwaas oo ah kuwo lagu qabowsaday dad iyo dunyaba waxaana dhulkana uu yahay mid cagaaran xooluhuna ay yihiin kuwa ka nastay jiilaalkii ay soo mareen iyadoo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dejisay qorshe dadka xoolo dhaqatada ah noloshooda lagu bedelayo xoolo dhaqo tabeerelay ama banool degan taasi oo ay garab socdaan dhinaca hawlaha biyo gelinta ee lagu sameeyo goobaha fogfog taasi oo ay u xil saaran tahay hawshaasi wakaaladda dhismaha hawlaha biyaha ee deegaanka Soomaalida oo goobo fara badan oo deegaanka Soomaalida ka wada hawlaha dhinaca biyo gelinta dhisidda kaydka biyaha sameynta dararka xoolaha iyo hawlaha la xiriira dhinaca biyaha tababare si kaashanayaan xafiiska xiriirka arimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska iyo wakaaladda wararka ee Walta oo loo qabtay 80 xubnood oo ah xalwadeenada xiriirka dadweynaha ee deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay isla xafiiska xiriirka arimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida faahfaahintaas waxa ay noo eegaya wariye Cabdi Umar tababarkan iska kaashadeen xafiiska xiriirka arrimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska iyo xarunta xogta Walta ayaa waxa ujeedadiisu ahayd kor u qaadida aqoonta xubnaha xiriirka dadweynaha ee xafiisyada heer deegaan iyo waliba sida ay faham buuxa ugu yeelan lahaayeen xubnuhu nidaamka xiriirka dadweynaha iyo adeeg bixinta xiriirka dadweynaha maadaama xiriirka dadweynuhu uu muhiim u yahay isku xidhka dawladda iyo shacabka door weynna ka qaato dardargelinta howlaha shaqo ee heer deegaan iyo heer qaranba waxaan furitaankii tababarkani ka hadlay wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska mudane maxamed guure bisle oo sheegay in xiriirka dadweynuhu uu muhiim u yahay isku xidhka dawladda iyo shacabka iyo soo bandhigida xogta dhabta ah ee shacabku u baahan yahay tababarkan waa tababar muhiim ah isla markaana waa amartay bulshada iyo maxay ahayd iyo shaqaalaha dawladda ee shaqada ku hawlan arrin muhiim ah weeye waxay yeli xiriirka bulshada oo laga shaqeeyo iyo xiriirka dawladda oo laga shaqeeyo ayaa wuxuu yahay mid aad maaragtay oo ah miradhal u ah xiriirka in arimaha dadweynaha iyo ka qaybgalka waa qolada looga baahan yahay in ay maartay ay sameeyaan abaabul isla markaana ay maartay shacabka iyo dawladda isku xiran looga baahan yahay sidaas si labada marka waxa muhiim ah in si loo kubciyo awooda dadkan ayaga ah ee shaqadan la si loo kubciyo waxa muhiim ah in la tababaro tababar maartay ee ku saleysan isbeddelka Itoobiya hadda ay ku jirta ee transformation ka bilaankaasi loo hirgeliyo dadka hirgelin lahaa ee ka qaybgalka dadweynaha maartay la rabay inay dadka gaarsiiyaan xubnihii maartay loogu talagalay oo dhanba maanta halkan fadhiya ka qayb qaadasho waa inuusan noqonin oo kaliya tababar hal dhinac laga dhageysanayo oo maartay macallin iyo arday waa inuusan noqonin iswaydiisada khibradaha waa dad badan oo kasoo shaqeeyay maxay ahayd arrimaha muddo badan kasoo shaqeynayayba maartay kamid ah marka waxaan idin rajaynayaa inaad maartay tababarka sida uu yahay u qaataan isla markaana aad maartay dokumentigan aad hore u qaataan oo aqrisaan maartay shaqana loona bedelo tababarkan la qaatay in ficil loo bedelo
tababarkan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 80 xubnood oo ka kala socday dhammaan xafiisyada heer deegaan ee xiriirka dadweynaha ayaa waxay ku qaadanayaan casharo la xiriira nidaamka xiriirka dadweynaha muhiimada xiriirka dadweynaha iyo waajibaadka saaran xubnaha xiriirka dadweynaha ee ku hawlan hawlaha xiriirka dadweynaha ee xafiisyada kala duwan loogana baahan yahay in tababarkan ay uga faa'iideystaan sidii loogu talagalay si looga maro dhaliyo qorshayaasha horumarineed ee la rabo in laga hirgeliyo deegaanka iyo dalkaba xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Shiniileh ayaa sheegay inuu iskaashatooyinka degmada ka taageerayo nidaamka samaynta qorshaha si ay u guuleystaan waxqabadkooda faafaynta warkaas waxaa nooga soo diray xarunta gobolka City wariyahanaga Xasan Cabdi xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Shiniileh mudan ee Cabdi Waaxid ayaa sheegay inay taageero ballaaran u fidiyaan iskaashatooyinka beeraleyda ee ka jira degmada si ay u sii laba jibaaraan wax soo saarkooda ku aadan isla markaasina ay fursado shaqo ugu abuuraan bulshada waxaan ka taageeraa dhinacyada inputka kala duwan inputka markaan leenahay waxa loo jidnaa sida improved silk oo kale ama abuurka tayaysan ee tayada leh oo heer sare nuucyada kala duwan anagu u eegina faaradiga ama nooca ku habboon Shiniileh ka bixi kara anagu u eegina ayaanu ka taageeraa waxaan kaloo ka taageeraa iskaashatooyinka beerlida dhinaca farm tourism ama qalabka beeraha oo kale haddii noqoto yaambo badiil iyo wax la mid ah waxaan kaloo ka taageeraa noocyada kala duwan ee fertilizer ama wax loo yaqaano bacriminta waxyaalaha lagu bacrimiyo ee tayada carrada sida dhabta ama yuurida oo kale iskaashatada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ee Hawleed ayaa sheegtay inay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan wax soo saarka iyadoo haddana wax ka soo saar 46 hektar isla markaasina fursado shaqo u abuurtay dad ka badan 24 shaqaale joogta ah iyo kuwa kale gudoomiyaha iskaashatada Hawleed mudane Hussein Aadan ayaa sheegay in iskaashatadiisa oo la aasaasay muddo laga joogo 5 sano ka hor ay hadda ku talaabsatay horumar la taaban karo iyadoo suuqana u iibgeysa wax soo saar aad u ballaaran asan kintaal ahaan hadaan dhixisabo imika matalan imika magada sanadkii noogu horeysay dhashayeen waxa ka soo baxay ilaa mataqaanaa 8900 oo kilo ayaa ka iibinay liinta mataqaanayaduna waan iibinaa marka sayadu mataqaanaa ma xisabno ma qadaro waxaan qornay imika xiyaasayna waxa jira magada timaadka markii ugu badnaa waxaan ka iibinay 950 saxaroon timaadka ayaan ka iibinay gudahaan gobolka Shiniileh waxaa ka socda dadaallo horumarineed oo bulshada xoolo dhaqatada dib u dejin lagu sameynayo si uga baxaan cadawga hadda oo ah saboolnimada waatay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan wali wararkaasi halka ay sida tooska idin ka imanayaan waa xarunta telefishinka caalamiga ee Soomaalida iyo Itoobiya magaalada Jigjiga shirweynihii waxbarashada degmada Shiniileh ayaa ka bilaabmay degmadaasi iyadoo lagaga arinsanayay kor u qaadida hannaanka barisbarasho mar kale iyo wariye Xasan Cabdi xafiiska waxbarashada ee degmada Shiniileh oo soo agaasimay kulan weynahan ayaa waxaa looga arrinsanayaa sidii kor loogu qaadi lahaa tirada iyo tayada waxbarashada sanad dugsiyeedkan 2015 kulankan oo uu ka hadlay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shiniileh mudan ee Cabdi Waduud Aadan Xasan ayaa sheegay in ujeedada kulan weynahan ay tahay sidii sanad dugsiyeedkan 2015 loo xoojin lahaa tirada iyo tayada waxbarashada wuxuuna tilmaamay in waalidiinta iyo ardaydaba looga baahan yahay inay gacanta isku qabsadaan sidii looga midho dhalin lahaa qorshayaasha xafiiska waxbarashada kulankan ayaa waxaa ku soo beegmay xilli koox ka socotay xafiiska waxbarashada ee heer deegaan ay kormeer ku soo indhayndheenayeen dhammaan dugsiyada ku yaala 7 degmo ee ku yaala gobolka City si ay uga keenaan xog buuxda oo ku saabsan dhinaca waxbarashada madaxa kooxdan ka socotay xafiiska heer deegaan mudane Faisal Cumar Xasan ayaa sheegay in ujeedada kormeerkoodu uu yahay sidii dugsiyada loogu seexarin lahaa arday ka badan 500,000 oo qof loona hirgelin lahaa qorshayaasha wiigsanaya xafiiska waxbarashada yoolka aan kala ahayn arrintan waxay ahayd in sanadkan 2015 la soo xareeyo arday ka badan 500,000 oo arday in lagu soo xareeyo dugsiyada si taasi loo gaaro waxaan ka mid ahay tiimkii ama kooxda loo soo diray gobolka City waxaana soo maray dhammaan degmooyinka gobolka City 7 degmo fildhigayga oo hadda gabagabo ku jira waxaan soo qabanay hawlo kala duwan waxaan ka soo qabanay dhammaan degmooyinka salaahadan soo qaaday waxa jiray fagaarayaal kala duwan oo aan qabanay oo kaga hadlinay tayada waxbarashada sida loo adkeyn lahaa waxa kale oo jira shirar ama tababar aan siinay kormeerayaasha iyo dhammaan cududa waxbarashada sida kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada
هذان كسي صلاة وحان سماني وحان توبرة كسي لنا عاد هيدا وحبر شدة لنا عوابر كوحبر شدة لنا ع لايسنسيك أما شتك معلمين تلاسينا يو ير لايسنسيك ي best practice تقصيده هرم مرة لنا عو حبر شدة إيطوبيا يجارهن كل كينا تقصيده هرم مرة لنا عو حبر شدة وحياة قبتين kooxdan kormeerka ku soo martay gobolka City ayaa toobaro iyo fagaarooyin kala duwan oo looga arriisanayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxna looga qaban lahaa waxbarashada ay ku qabteen dhammaan degmooyinka ku yaala gobolkan City isla markaasina soo indhay xarumaha ku yaala dhinaca waxbarashada taasoo yoolka iyo ujeedada looga dan lahaa tahay si loo hirgeliyo qorshayaasha uu iigsanayo xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaaneedka Soomaalida qodobada wararka dalkan idinka hayno ugu door karoona waxaa kamida wasaaradda xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegtay in 700 kun oo beero qodota ah la siiyay nidaamka ka faa'iideysiga dhulka lana gudoonsiiyay shahaadooyin iyo waliba xujado abdu umar ayaa warbixintaasi nooyigaya وزير دولها وزارة بيرها اي فدرالكا اتوشلسي جيتاهن ايا شيغي انكرلوغا دي نظامكا كفايديسيغا دولكا اي دينا عاد دومركا بيرليدا اي دالكان ايتوبيا تاسيو دومركا دالكان ايتوبيا اي كموجين ايان سيدا وقو انتهي كاقايب غالكا هرغلينتا قوشياش هورمارينيد اي دالكا كسودا وكيل كحيغينكا حايدا USAID اي دالكان ايتوبيا مستر جانسن فرانسن ايا يساونا كشيغدين عيسا ان دولدا مرايكانكو اي سيحو جينيسو تاقيرادا ايو فيديسو دالكان ايتوبيا سيلوغا مرداليو qoshayaasha horumarineed gaar ahaan qoshayaasha ku aadan dhinaca beeraha ee dalka Itoobiya ee ka socda deegaanada kala ah deegaanka maxaarada oromada Soomaalida Tigrayga shucuubta konfureed iyo aanfarta way ka anka geysanayso hay'adda USAID xoojinta iyo kor u qaadida horumarka reer miyiga ee dalka Itoobiya taasi oo waqti haadirkan maraysa meel fiican waa tahay daawadayaal qodobka wararkeena xilatabintan u dambeeya ayaa waxa uu yahay shacabka dalka Masar ayaa ka hor yimiday sharciga cusub ee uu dhawaanta soo rogay madaxweynaha dalkaasi Maxamed Mursi kaas oo awoodda siinaya jagada madaxtinimo ee uu haatan isagu xilkeeda hayo Cabdi Umar ayaa warbixintaasi markale ino eegaya kadib markii madaxweynaha dalkaasi Masar Maxamed Mursi uu soo saaray sharci cusub oo siinaya awood dheeraad ah ayaa waxa soo taraysa ka hor imaadka sharcigaasi iyadoo shacabka magaalada Masar iyo nawaaxigeedu ay si aad u sareysa isugu soo baxeen fagaarayaasha magaalada Qaahira isla markaana ay muujinayaan sida buuxda ee ay uga soo horjeedaan sharcigaasi cusub ee uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Masar iyadoo horeyna uga hor yimaadeen sharcigaasi sharci yaqaaniinta dalkaasi Masar sharcigan cusub ee uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Masar ee siinaysa awoodda dheeraadka ah wararka ka imanaya dalkaasi Masar ayaa sheegaya in banaanbaxyadan ilmo yari uu naftiisa ku waayay halka in ka badan 500 qofna ay ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwan banaanbaxyadaasi welina ay sii socoto rabshadaha u dhexeeya dadka rayidka iyo booliska iyadoo dadka shacabkuna uu kala hor imanayo dhagaxyo booliska booliskuna ugu jawaabayo sunta dadka kaga ilmaysiisa wadooyinkana uu kala xidhay booliisku qolyaha ka soo horjeeda madaxweyne Mursi ayaa ku andacoonaya in xukunka Maxamed Mursi iyo siyaasadiisuba ay ka aad adag tahay siyaasadihii iyo xukunkii madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Xusni Mubaarak ninkan oo la yiraahdo Axmed waa mucaaridka ka soo horjeeda xukunka Maxamed Mursi oo sheegaya in xukunka Maxamed Mursi uga faa'iideeyay oo kaliya ururka Akhwaanul Muslimiin balse uuna uga faa'iideynin shacabka reer Masar القانون الجديد اللي طلعه الرئيس قال حكومه مدحوينه محمد مرسي وحا كليا او اي وفايديساي اورورك اخوان المسلمين انا وحان سويني مصر عصوب او ان هوراي او هيسن وحاي عنان يا وحاي عبان يا وح شقتونا هذا ستن وحا نغو ريداي رجال انتي انو سي قبني قار كميدا شعبك مظاهرات ايا اياش كو اندعونيا ان اي سي ودي دونان مظاهرات كوغا تانيا انت اي كهلي دونان وحا اي دونيان اما اي ربان iyagoo ku adkeysanaya inay banaanbax sii wadi doonaan tan iyo in dhexgu ka duurayaan xukuumadda Maxamed Mursi taasi oo aan la garanaynin waxa ay ku dambeyn doonto waa tahay daawadayaal intaas waxa ay noogu dhann war wixii deegaanka naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamkana idin ka haynay xilitaabinta wareed waxa idin waramayaa anigu Afaar Cabdi Dubadan iyo saaxiibtiga la qayb qaatay tibinta warkan intaanu ku kulmi doono mid la mid ah anagoo isku duuban dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.